السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي السودو هذا ما انت عشر كان كلي ما انت وحكاها لدونا عشر آدم هيمة عشر كاسي عشر بضان هذه سوضة عشر كان وحماتك هاد لدونا وحاد على مر بضان إذن كو وحقورية أما ويرد إس كو قورية أما إكسل كادون تام بكو قوري إنو إذن قردعو أو أيدين سيف قرين أما دبكو إذن قردعو مركا سيدي أولو سو نقون كارتا هدو ويرد يهي هدو إكسل يهي يهدو وحكا لي يهيبا قابك هدو لسو نقون كارتو أيان كو تسدونا وحكالو ربا هدى مركا دو داوة تو براكتس قريسو إنا قفك صاحب كايا كلانا وسيو قدبتيد وسيو قدبسيد وسيو شير قريسيد si magaran isa bulshada ay noqoto bulsho iyadu ismaamusha ayagu isticmaalaya computerada istan en marka tusaale ahaan word kan oo kale wax ku qoreynay inuu wax qoreyna mayna save kareen ba ama koronto aniga tagtay ama don't save ba ma tiri si degdeg ah don't save oo aan ku talagal ahayn oo accidentally kadib word ka soo kicinaysa word ka marka soo kiciso ad word ka soo furto waxaad tagaysaa file file shi kaalo mise bari mise waxa tagaysa info meesha ay ku taalo halkana waxa ka dooranaysa manage manage marka doorato xaalanka ka soo baxay maxay recover unsaved documents dib u soo celi documentiyada aan save gareynin marad ku dhufato file ek ka saa deyno soo baxay wakii u dambeeyay waka marka halkaas ay kala soo bixi karta excel ka isna waa sidoo kale kala ka mayna save gareyn ba ka soo qaad oo ku shaqeynayney don't save binary halkan aan tagayna excel ayaan la soo baxayna excel ki markaan la soo baxno sidii oo kale ayaad new worksheet caadiya la soo baxaysa waxaa tagaysa file information manage workbook waka recover unsaved workbook marka waa kuwan la save garayn way tira badayhiin sidan oo kale markii kugu yimaadaan see ku kala garanaysaa waxaa ku kala garanaysaa waxa weeye timekii u dambeeyey aynu ku shaqaynaynay iyo waqtigii iyo deytka eegisa deytka si fiican u eeg deytka markaas si fiican u eegto wuu ku soo laabanaya tusaale ahaan kan wax baan ku qornay test baan iska qornay waan xidhnay don't save baa iska tiri si degdega kadib waxaa qoraysaa excelki markaad la soo baxdo halkanaad imanaysaa waxaad tegaysaa file markaa ku dhufato waxaad tegaysaa information waxaad tegaysaa manage workbook recover intaa markaa samaysid hadda xilliga ugu dambeysay practice gareynina casharkan waxa weye 24 state galabnimo waa yahay oo bisha shanaadna ay tahay 26 halkan nooga eega marka timekii aadan safe garayn listigu kuugu soo daraya marka xilligana waad eegaysaa datekana waad u eegaysaa maalintana waad u eegaysaa salaankan oo kale wuxuu ahaa 26 bisha faylashan oo dhan waa 26 bisha waxaad kaloo samayn kartaa waad delete garayn kartaa hadday yaro farabataan oo kale info ku soo noqo manage workbook de delete baa leedahay ool waa kuu hadeer ayaan delete garaynay markaan delete garaynay kanaan ku soo laabanay kan waxaan ku qornay jaamac waan iska ka qornay ba safe dhaadhihin don't safe de kadibna excel soo fur excel markaa soo furto ayaan eegaynaa inaan dib u soo celin karno waxaan leenahay info kadibna waxaan leenahay manage workbook recover unsaved hadoo maran yahay marka halkaasad mar walba ka soo helaysaan faylashiina sidaas ula socda weerkoo kale waa idinkii iminka arkay excelkuna waa saasoo kale marka kaad wax ku qortaan ama korontada kaa tagto ama adigoo aan safe garaynin ha kaaga dhacdee waxaad samaynaysaa halkaa kala soo bax fadlan saaxiibadiin la sii wadaaga ramadaantaanaleeg in kala kaxaysay oo waan kala mashquulnay marka haddii aalaydmo casharadeena dib baan u bilownay waan soo dayn doonaa haddii aalaydmo tobanka dambe bisha barakeysan ayaan wadi doonaa aadoo maasinteen mar labaad iyo mar saddexaadba la wadaaga saaxiibadiin haddii aan la yidhaahda inshaa allah waa maasinteen.